waqti uu horkacayo wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha wasiir dowladaha wasaaradda xanaanada xoolaha wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaanliga janaanada iyo saraakiisha ciidanka qaranka iyo masuuliyiin ka socday wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta iyo waliba shirkadda dallis ayaa ku sameeyay qiimeyn ballaaran dhammaan guryaha ku yaala deegaanka dagoble oo iyagu ahaa kuwo ay horay xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland go'aamo dhaxalgal ah oo lagu burburinayo dhammaan dhismayaasha halkaasi ku yaal ay horay xukuumaddu uga soo saartay waxaana maanta bilowday howlgalkii qiimeynta lagu sameynayay dhammaan dhismayaasha halkaasi ku yaal iyagoo dadka deegaanka ee halkaasi ku noolna ay ahaayeen kuwo si weyn u soo dhoweeyey maadaama dhismayaasha halkaasi ka dhisan qiimeynta kadib ay xukuumaddu kharashka guryahaasi ay iyadu bixin doonto waxaana kormeerka ay madaxda iyo mas-uuliyiinta ku sameeyeen halkaasi ay kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka kuwaasoo farin ku aadan nabadda ay u jeediyeen wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha maxamed muuse diiriye ayaa ka hadlay talaabadan ay xukuumaddu qaaday iyo sida ay islaamaanta u fuliyeen islamarkaana ay u bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan burburinta dhismayaal ee degaamadeedasi ku yaal dhammaan dadka halkaasi ku noolna ay noqon doonaan kuwa iyagu xaqoodii loo celiyo halkaan joogna waa dagoble go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee lagu gaaday ceelf weyn qodobadii ku qoraa mid ka mid a ayaanu halkan ka fulinaynaa maanta halkan injineeradii baa nala jooga afar injineer oo ka kala socda shirkadaha dhismaha iyo howlaha guud ayaa halkan nala jooga hadda way soo gabagabeeyeen muxuu ahaa qorshahoogii si wanaagsan bay noogu qorshoontay oo wanaagsan aad iyo aad u wacan waa lana soo dhoweeyey dadweynuhu iyaga oo diyaar u ah ayaanu halkan nimid si wanaagsanna hawshaas uga qabsoontay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii deegaanka muxuu ahaa deegaanka dagoble ee sida wanaagsan loo soo dhoweeyey awaamirtii iyo muxuu ahaa go'aamadii ka soo baxay xukuumadda sida wanaagsan u qaatay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waa hambalyeynaynaa waxaanu leenahay dowladnimo waa sidaa haddii aan la kala dambayn oo aan awaamirtu socon qaranimo ma jirto way furaysaa wixii dambana waa raacinaynaa ku biicaba haddii aan la yidhaahdo aad naa u mahadsantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaanliga ayaa isna geestiisa soo dhoweeyey sida ay ciidamada qaranku nabadgelyada u sugeen islamarkaana ugu fara adeegeen nabadgelyada degaamadaasi xilligan ka muuqata in maanta ay bishu tahay shan go'aamadii xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland ay soo saartay ee ahaa duminta deegaanka dagoble ayaanu maanta halkan u nimi xubnihii guddida qiimeynaysay wasaaradda howlaha guud iyo shirkadaha shacabka ka socday baa si wada jira u yimi arrintaa tobanka bisha marka la gaadho haddii aan la yidhi gebi ahaanba waa la baabiinayaa qiimeyntiina maanta la qaaday dadka deegaankan waanu aada ugu bogaadinayaa oo aada ugu hambalyeynayaa sida bisayl kale ee awaamiirta dowladda ugu hogaansameen ay arrintaa u qaateen si kasta oo ahaataba dadka ku nool deegaankaasi ayaa dareenka wejigoodu ay ahaayeen kuwo si weyn uga qanacsan maadaama ay xukuumaddu fulinayso go'aamo taariikhi ah oo ay ka soo saartay dhulka ay shaqaaqadu ka dhacday ee beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku nool ay diritu ku dhex martay deegaanka dagoble waxau ku mid yahay deegaamada ay qodobada xukuumaddu soo saartay ay ku fulinayso in dhammaan dhismaha halkaasi ku yaal ay noqdaan kuwo la burburiyey oo aan cididegganayn waxaana ceelka iyo dhulkaasiba ay noqon doonaan kuwa dadka walaalaha ah ee halkaasi ku nool ay u wada dhexayn doonaan ceelka biyuhuna uu noqon doono mid ay xukuumadda soomaaliland gacanta ku hayso oo maamulkiisa ay yeelato kana ay si siman dadka iyo xooluhuba baad iyo biyaba ay u wadaagi doonaan cabdiqaani xasan faarax iyo ismaaciil akulle telefishinka qaranka magaalada dagoble